iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Jowhar aysan wali faham buuxa ka haysanin qodobada dastuurka Soomaaliya ee markaasi la isku mari laayahay ayaa wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ay halkaasii ka bilaabeen barnaamij lagu turxaan bixinayo qodobada dastuurka Soomaaliya iyagoo markaasina leen ku dadaalaya sidii loo faansiin lahaa dadka ku dhaqan magaalada Jowhar qodobada dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray. Ee dastuurka inaan toosino diinta aan ka harin, dagma iyo gobol oo dhan in dad loo diraan rabnaa. Dagma iyo gobol oo dhan in dad loo diraan rabnaa. Dastuurka inaan diidino doogsanaan rabnaa. Waa fariin ku socota wasaaradaha dastuurka dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle tusaaleysiinaysana in gobol degmo ilaa tuulo la gaarsiiyo aqrinta qabyo qoraalka dastuurka dalka si looga wada qayb qaato. Waxaana fariintani ay timid kadib 4 maalmood oo uu tababar ka socday Jowhar, kaasi oo ku saabsanaa sidii loo tababari lahaa ka qayb qaatayaasha mustaqbalka ee fariinsidayaasha dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka dalka. Waxaana barnaamijkan lagu garan ogyahay tababarka tababarayaasha. Haddaba ka qayb qaatayaashii tababarkan ayaa ka hadlay wixii ay ka faa'iideen intii uu soconayay. Haddaad ogtihiin haddii kalaba qof walbo halkan jooga mas-uuliyadda la saaray. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda la saaray inuu guto haddii Ilaahay yiraahdo sida loo saaray TOT waxa la yiraahdo waa waxa lagu dhiibay inaad dadka kale u dhiibtid. Reer Hirshabeelle dhammaan waxaa la rabaa inaad gaarsiisaan waajibkaasna aad gudataan haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa nagala rabaa xilaa naloo dhiibay xilkaas inaan sii fidino. Waana qaadanaynaa anaga haddaan qaybta haweenka weliba nahay inaan wixii nala baro unukuna ummadda u sii gudbino. Ummad aan dastuur lahayn meel ay tagaysa male. Hadda waxaan ogahay in maaragtay dastuurka qabri qoraal uu yahay ayna ka maqan tahay xitaa xuquuqda naafada. Saas iyadoo ay tahay xitaa annaga ma caroonayna, laakiin waan shaqaynaynaa ilaa xuquuqdeenna aan ka helno dastuurkana nalaga qoray, because dalkii aan u dhalanay. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay lataliyaha sare ee wasiirka dastuurka dalka Marwa Saare Cali Xasan ayaa ka waramaysa faa'iidada tababarkan iyo soo dhaweyntii Jowhar. Meesha waa qori isku dhiib, annaga waxaan soo faa'iidnay annagoo isku jirna. Wixii aan soo faa'iidnayna idinkaan idinla nimid. Idinkana waxaa laydinka rabaa kuwo kale inaad sii gudbisaan qolo walbaba, qolada ay ku xiran tahay ay la tahay ee macaamiisha ay la leedahay. Oday dhaqameedka oday dhaqameed uu la leeyahay, culamaa-uddiinka culamaa-uddiin ay la leedahay, haweenka haween bay la leeyihiin, dhallinyarada sidoo kale. Yacni saasaa la isugu xirxiran yahay bulshada. Marka waxaa la rabaa qolo walbaba qoladeeda inay xarigaas u dhiibto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan aad u hambalyeynayaa oon ugu faraxsanahay qaabka ay Hirshabeelle noo soo dhaweysay. Annaga waxaa naga go'an arrimahan howlahan dastuurka wasaaradda ay door ku leedahay in ay noqdaan howl yacni loo qabanayo si daahfurnaan. Taasoo laga cararayo in la yiraahdo dastuurkan dadaa iska farsameystay sidii la sheegi jiray weligeen. Marka si taa loo hubiyo in dastuurka ay si cadcadaana oo daahfurnaan ah oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay xog ogaal ka yihiin loogu qabto, waxaa muhiima in warbaahinta la adeegsado. Sharciga Islaamku marka laga yimaado sharciga ku xiga waa sharciga oo la raacayo ama la hoggaansamayo waa dastuurka. Dastuurkaasi marka muhiimad gaar u leeyahay, waxaa laynka rabaa bulshadii inuu arkaad ka dhaadhicisaan inaad u sheegtaan inaad u sharaxdaan xuquuqdu siinayo iyaga lafkooda waajibaadka maaragtay oo isha ka ratimaayo markii xuquuqdooda ay arkaan. Waxaa soo dhan inaad maaragtay bulshada gaarsiisaan baa laynka rabaa. Shahaadooyin ayay mutaysteen kasoo qaybgalayaasha tababarkan waxaana guddoonsiiyey wasaaradaha arrimaha dastuurka ee Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Injineer Deqow oo ah wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkan. Salaan kadib, runtii sharaf weyn baynu tahay ka wasaarad ahaan inaan halkan ku qabno tababarka tababarayaasha. Farxad baynu tahay, waan iga mahadcelinaynaa sida wanaaga badan aad noogu imaateen, sida wanaaga badan aad noogu sharafteen. Rajeedkeenu wuxuu ahaa inaan isoo gabagabayno tababarka tababarayaasha. Waxaan idiin rajaynayaa inaad gaarsiisaan tuulo ka tuulo, xer degma ha ahaato, waana ahmiyadda weynaa meesha maanta u imaana meeshaani. Cabdishakuur Shaasha, RTN.
جوهر